شعبك كودا خان مقالة الجوهر يا حرونتا قبل كشبال لها الدحايا مانتا وحي كسو هرجستين هذا لو مالميها إن صهد أفنين لإسلا دحمر يي كوا أو شيغ يي إن مدحوينها لبضا قبل هيران يو شبال لها الدحي أو كو إيمان دونو مدقع انتاكا حلي قار كهميدا وحقارتكا قبل كهيو سياسين تا شبال لها الدحي أرين كاسي هورا يقصو هرجستين شعبك كودا المقالة الجوهر يا مانتا وحي عبرين درين كودا كو آدن imaatinka madaxweynaha labada gobol waa hiiraan iyo shabeelaha dhexe oo la sheegay inuu ku iimaanayo mid gacantaaka waa kuwan qaar ka mid ah bulshooyinka reer Jowhar oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan doorashada madaxweynaha labada gobol hiiraan iyo shabeelaha dhexe oo lagu soo dooranayo mid gacantaaka waxaan ka soo diibanay aragtideeda shirka ku aadan maamulashada gobolka shabeelaha dhexe hiiraan oo la sheegay in gacantaag lagu qabsan doono sidaas darteed waxaan aniga soo jeedin aan ku danahay in shirka uu macnaha lagu dhameeyo gacantaag waa isaraha oo one man one vote in qol sidaas darteed ugu qanacsanin in shirka gacantaag lagu qabsan taas waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliya meel kasta joogan een dal waa aad iyo aad diyaar garowga shirka aad u fiican yahay balse waxaan diidanahay waxay tahay qodobkaas sidaas darteed waxaan rajaynaynaa man waxaan rajaynaynaa in madaxana wax laga bedelo taasi lagu bedelo one man one vote taasi aniga jawaab badan ka ma siin karo waayo xogaal oo dhan rasmi ah ma uhi laakiin mid aan diidanahay taas waxaan rajaynayaa waa ka xumaa madaxweyne maadaama uu shabeelaha ka xiriiraa oo gacanta ku imaanayo magaaladeena waxay u jeedaysaa ballaaran ee horumarka uu tilaabsatay ee bilaa maanta taagan tahay madaxweyne waxaan rajaynayaa inuu si toosan magaalada u yimaado gacanta ku imaanayo oo shabeelaha ka xiriiraan oo maamulkeena si toosan u dirgelo ayaan rajaynaynaa dowladda kale diyaar garow oo hormar taa markaa in shaqo uu sameeyo shabeel diyaar garow oo faraxsanay ilaa in shabeel aad u furmo laakiin waxaan rajaynaynaa markaan uu bismillaahir rahmaan rahiim anaga run ahaantii hadii aanu nahay gobolka Soomaaliya dhacdimada Jowhar anaga diyaar garow aad u xoogan ayaan ku jirnaa oo aan u dhibaaldeeyo inaan duwal degayno madaxweynaha hadda la doorar rabo anaga mana dooneyno in madaxweynaha gacanta lagu keeno waxaan jecelnaa doorasho dhab ah oo sax ah oo ay ummadda dhanna ku waafaqsan tahay oo xalaal ah oo alla ka cabsi ah in ay ka dhacdo madaxweynaha la dooranayo dalka Soomaaliya loo dooranayo shabeel aad dhexe hiiraan laakiin mid gacan lagu keeno haddii ay tahay annaga kaas marnaba ma raacsanay waayo mid xalaal ayaan rabnaa in oo markaasi la doorto haddii ilaahay raali ka noqdo diyaar garow iyo bilicda magaalada Jowhar aad iyo aad ayay u fiican tahay diyaar garowga sidii oo xataa waxaan aan waxaa jira in fanaaniin fara badan xataa iskugu diyaarinayaan si ay ugu hees lahaayeen waxaa jirta ilmo arday iskuulay ah oo rabta inay soo dhaweyso madaxweynaha sidi ayagoo maaragtay ka dhiiban lahaa codkooda ayaga laftigooda in ay doortaan ah taasi darteed diyaar garow aad u xoogan ayaa loogu jiraa shabeelaha dhexe ee Jowhar sidii aan usoo dhaweyn lahayn madaxweynaha cusub ee la dooranayo mana dooneyna sidii hadda aan hore u sheegay aan usoo xusay in madaxweynaha gacan lagu keeno ama hoos laga keeno ama hebel uu ahaa hebel waa la yiraahdo doorasho xalaal ah oo sax oo dhab ah in ay dhacdo si loogu gudbo cadaalad darada jirto maalmihayna soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar xarun goboleedka shabeelaha dhexe ee Isla Dhexmar iyo hadal la sheegaya in madaxweynaha labada gobol hiiraan iyo shabeelaha dhexe uu ka iman doono mid gacantaaga xilli siyaasinta labada gobol hiiraan iyo shabeelaha dhexe arrinkaasi ay ka soo horjeesteen عبد الرحمن حسين عمر ودني تي في قاعلمي كالسن جوهر